وضدي مرة يسلح ذو الخير لكن قول الله الشرع والله شرابي والله شاهي تمحو قول ذكر كل هذا قول هذا صدي أن قرب نقطي لحد بيل بيفر يستطال لبدا لنا بعد بودرتها لنا عباد نقطي لنا عباد لشرتي قروا واد كل شرتي لا سعانود باد كل شرتي مرة دي سيدات هاي أقاس وحن كلها هاي اسكن وحن هلكن فرينو مرين يا أقاس محمود علي أقاس وكسوغان مانت الله سعانود وحن لأيو قاس مركي هذا حمر كسوغان ببحثي وحدو يا قيدنين السعودة إرقية ده حازن إن لكن واد كبا أخصتي وقاس واد كبا أخصتي لين عباد نغطي لين عباد لشرتي قروا واد كل شرتي لا سعانود باد كل شرتي مر هدي سيدات هاي وقاس وحن كلها يا هاي اسكن نغو وكوري قاقي كن نغو واد كبا أخصتي ندح نغطي gurigaaga iskaga noqon lay ugaaska een beelaha weeye wax garadkooda ugaasimadooda nin garboodkoodana waxan leeyahay walaalayaal dad wada dhashay baynu nahay dad isku isra baynu nahay dad saaxiibtinimo dheer ka dhaxaysaynu nahay waanu ogolahay tulimadiina iyo dhexdhexaadnimadiinaba laakiin ninkaasi sida uu soconaya maaha dhexnimo ergaanu idin nahay erga haweeyaan idin nahay ninkaa naga qabta إرجان الدين نهي إرجع هويان الدين نهي وحجرت كهويان لها لنا ميلة شو جنبة وقاس محمود وكبر إلي ده ده حد نمادي إرجان وكان هاي أنا جغبتا وحنو أقول له هاي اسم هذا كله هوية وحنو أقول له هاي إن نضد ولا لا إيران هاي وحنو أقول له هاي إن ساحبتني ما أنا جد حسه وحنو أقول له إن وحمانة وعلاد وما أنت أنا استبقعنا وأنا أقول لك أن أنا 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 وحن لها جواري ده فراح لقى قادو إن عدة بين تعدي جايان لوجي سن وحن لها إن ما كابو هدول شو جا دولة نما ده إنه كوك هلا نول نهاي يعقل جاي إنه كوك هلا شو جنو دولة الصومال هي كترتية الصومال لأن كترتبة إنه كوك هلا شو جنا هدا ديدان إن أين الدولة ده كوك هلا شو جنو خير الله نقول يا نو ولا بس الدنيا يليا إن عدي لوبا هنا يانا imkayaan dhibaato loo geysin reer buu hadlo waxaan leeyahay halkaa wuxuu doonaysaa marka la culowdaan haweeye la culowdaan ee dir la culowdaan ee isaaq la culowdaan halkaad ku noolaanaysaan idinka isweydiinaya haddii isqabadka khilaafka xukuumadda iyo jabhadaha laascaanood aynu u bedelo reero cidda cawaaqibkooda ku xumaanaya waa la garanaya كما أتكيسنا إنه إن هواين كيجا يجنع سجوه ده أنت لا أفتو ولا هسه ندونه كيجلنا أنت أنا هوي كتشوابين بنو كتشوابنا أنت أنا هوي كتشوابين بنو كتشوابنا وأنا أركي دمر كي جنع ستها شرفت لها مقدش كهاد لي يجنع سجوه ده واحد لي جنع سجوه حر شنت الدولة ده إن سومالي دو دكتو شنت هو جنع سجوه حر وحن لها هاي وحاسد بيودعن dadweynaha reer sool waxa weeyaan dad u dhashay somaliland soolowga somaliland khilaafkuna wuu yimaadaa waxaan leeyahay garaadada war intaad kolba cid kale u yeedhanaysaan waxa ka dhow inaynu inaga wada hadallo waxa ka dhow inaynu inaga wada hadallo innagaa istabaacad garanayna ishadal garanayna garaad jaamac wakiil ahaa hadalkiisi uun maqliyo garaadada muuse dhabarka soo taabtay garaad marku hadalku inoo furmo haddii aad u arki weydo dantaada ka dhex arki weydo iyo in lagu tanaasulayo markaas ahayd inaad durto imikana waxa ku leeyahay garaad gogosha ku soo laabo wadahadalku inaga ha inoo furmo
in badan baa lagu tanaasulaya waxaanu ku leenahay dad hortahay nicin baa la leeyahay bal aynu wada hadalayno teena ka dhow cid kastaad u yeedho intay shimada somaliland musubixi waxba ka suuragelin kari waayaan qaar meel ka yimida ka suuragelin maayaan qodobka ah ninkaa ugaas maxamuud cali ugaas waftigaa uu wato hogaaminayo dee anagu maanu durine iyagaas duray waxaa la hadalku waa saddex mar waa malab marna waa murti marna waa mana mar waa malab oo markuu xadiisa waa malab markuu taariikh dhaba yahay iyo wadadeedii maraysa murti wadadeedii maraysana waa murti marka aanu labadaa midna ahayn dee waa mana dee marka dad uu doonaya uu leeyah waa dhexdhexaadinaya uu qayb la shiray dee isagaas duray cid ma durin isagii waftiga uu hogaaminayo waxaanu leenahay sidaa uu sheegay suldaanku waanu beelaha hawiye ee walaalahayaa ee aanu isku reernahay ee isku islaamnahay ee isku tolnahay waxaanu leenahay waftiga uu hogaaminayo ugaaska iyo waftigaa hogaaminayo war u yeedho meesha uga yeedho ugu yeedho wataa war iska soo noqda arrinkaa kumaydaan guulaysan kumaydaan guulaysan taas waa taa waftiga hawiye iyo dhexdhexaadinta hawiye beelaha hawiyena dhammaantood waxgaradkooda iyo dhammaantood waa ogolahay oo laba diidi karo waa daddhex laakiin waxa weeyaan cidda la aqbalaya de waa cidda waddadii maraysa dhexdu lahayd laakiin nin qolo la shiray oo la sharaabay oo la shaahayay de muxuu qoladi kale kula hadlaa qolaa sodiga garab noqday dhexdu meel bay fadhiisataa labada dhinacba cid bay u dirataa labada dhinacba cid bay u dirataa ciddii ay saysa waa la yaqaan iminka la baran maayo waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq aan u jeedinayno ugaaska maxamed cali ugaas ee ka soo ambabaxay muqdisho maxamed cali ugaas waxa weeye dee maanta shalay wuxuu ahaa maanta maaha shalay wuxuu ahaa maanta maaha shalay dee nin dadka dhex u dhexaba yaa loo arkayay shalay yaa loo arkayo markuu muqdisho joogay waxaa loo arkayay ugaas soomaaliyeed baa loo arkayay laakiin intuu garow weeyo laascaano dee soo galay wuxuu ku suntamay wuxuu ugaaska ku suntamay inuu yahay garab soo diray farmaajo farmaajona waa ninka dabka ka wada laascaanood dadkan beelaha kiciyey waa nin caadaystay isku horkeenka dadka iyo hagardaamada soomaaliyeed waxaynu ogeyn intuu xukunka haystay intaasoo qof baa lagu dilay muqdisho oo loo aanaynayay weli alaankana isagoo maanta kursigii ka degayna waa ta hagardaamadiisii daayn dhinacna inoo dhaafi laadahay waxaan leeyahay taasaad ku suntantay ugaas marka waxaanu halkan kugu soo jeedinaynaa inaad iska noqoto adigoo mahadsan hawiyena hawiya waa mahadsan yahay dad walaalaa baanu nahay dad wax ka dhexeeyaan baanu nahay dad ehelnimo ka dhexaysa baanu nahay dad isku dira baanu nahay waan soo dhoweynaynaa hawiye iyo waxgaradkiisa iyo aqoonyahankiisa iyo siyaasigiisa iyo ganacsatadiisa iyo maqaam kasta uu leeyahy waan soo dhoweynaynaa waxaan leenahay dad walaalaa baynu nahay isdhowrasho leh dhexnimadiinana waxaan waa soo dhoweynaynaa.